xilli lagu wado in waqtiyada soo aadan uu furmo shirka wadatashiga dhuusamreeb 3 ayaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxa ay rajo ka muujiyeen qabsoomida shirkaasi iyo in ay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo waxtar u leh ka gudbida marxaladda kala guurka beesha caalamka ayaa si gaar ah indhaha ugu haysa shirka wadatashiga dhuusamreeb 3 waxaana wadamada beesha caalamka ay hore u sheegeen in ay taageerayaan go'aamada ka soo baxa shirkaasi qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay shirka wadatashiga maamul goboleedyada dalka iyo dawladda dhexe ee lagu wado in uu qabsoomo iyagoo sheegay in shirkan muhiim u yahay hannaanka geedi socodka doorashooyinka dalka wallahi waxa laga filan karaa aragtiyada hadii daacad laga wada yahay oo Soomaaliya inay meel hadda maanta wax ka soo baxayaan bay la muuqataa aniga hadii daacad laga wada yahay Soomaaliya laga wada yahay Soomaaliya maanta daal iyo dhib dambe uma baahna day maamul goboleed tahay haday tahay dowladda xaba aragtiyada waa midaas ay raadaan iyo wax uga weydiisay waxaan u dirayaa madaxa ku shireysa dhuusamreeb maamul goboleedka galmudug Soomaali way soo eegaysaa maanta meel la joogaba waxaan u maleynayaa kiis saddexaad inuu yahay marka waa la idin sugayaa Soomaali mustaqbalka halkaas maanta ku xiran yihiin fikir ahaanteeda wax nadiif ah ayaa ka soo bixi kara oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda galmudug badan u ah laguna gaari karo hadafka la isugu yimid meesha hadafkaasoo ah muhiimadda shirka socda waxa waaye in lagu gaaro doorasho xal iyo xalaal ah hadafkaas waxaan dhihi karaa fikir ahaan markaan fiiriyo waa ka soo bixi kartaa sababtoo ah fikirka keliya hadda la isku raacsan yahay markii meel loo fiirsho laga yaabo qaybaha ka mid a inay ku kala aragti duwan yihiin laakiin xoogga inta ugu badan fikirka la isku raacsan yahay maamul goboleedyada dhammaan ay ku midaysan yihiin waa fikir in lagu gaaro ah muhiimadda shirka doorasho cal iyo xalaal runtu shirkaas waxaan ka filaynaa in wax wanaagsan ka soo baxaan shirkii hore phase 1 iyo phase 2 natiijooyin fiican ka soo baxay laakiin waxaan ka filayaa wax soomaali uu aydo inuu ka soo baxa shirkaas ayaan rajaynaa insha allah hadduu ilaahay halkan qoro wuxuu abaarsiyaa dowladda hadda ee jirto ee farmaajo yacni xilligeedu uu dhammaaday waxa uu harabilo haddii yacni ay shirkaasi u maantay uu wax ka soo bixi waayeen waxa weeye mustaqbalka ee dowladda ee soomaaliya mugdibo geliya shirka dhuusamreeb 3 ayaa waxa uu noqday mid indhaha lagu wada hayo iyadoo laga filayo natiijo wax ku ool ah oo ka soo baxa shirkaasi Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabelle Muqdisho